subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aaladan la yiraahdo TikTok caanay noqotay, sidoo kale aniga waxaan dhigtaa high school. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Aamino. Haddaba hal maalin waxaan soo aadnay xeebta, saaxiibtay Faadumo waxay tiri, nahede ma iska qaadno saaxiibey video aan TikTok aan dhigna caanaan noqonay. Masaas ba okay dear way, haa iga qaada dee. Aniga iyo saaxiibtay waxaan wada galnay TikTok, kaala iska aragu ahaa. Markii dambena saaxiibtay Aamino ayaan ka qaadnay video. Hi asxaabta, sidiin? Habeena la gaaray saaxiibna ay soo qorto, waxay tirinaa hadda videoyada iska qaadna TikTok ga geliyo, saaxiibdi ma lahan, kullay caana noqonayna. Haa subax markii la gaaray fasalka wada joognay, saaxiibtii Leelaan la taagnaa. Haa aniga way maaday. Nahede setin xaaladiin ka warama? Leelana waxay tiri, nahede caanaa noqon rabnaa. Ninkii Saam ahaaya xalay soo waca, wuxuu igu yiri qurux leeyaata. Haa hadda waxaan noqonay dad aan caadi ahayn. Macalinkeenna wuxuu na baray. Anigoo fadhiyo ah saaxiibtay Leela farta igu soo fiiqday, nahede maxaa ku yeelay? Aamino ay taleefankaada fiiri, fariinaan ku soo dhacday. Haa waxaana ku qornayd meet me at the bathroom now, oo laga wada hadda igu imaada musqusha mas-uuliga. Aniga iyo saaxiibtay waa soo raacnay, waa una imaanay. Waxaan ku niray, nahede maxaa ku helay adiga, waa naga cabsiisay. Markaasay tiri, saaxiibayaalo i dhegaysta, maalintii ma ogeedeen axeebtooda aadeyna ama muuqaalada iska qaadeyna? Haa wiilaa commentiga wuxuu igu soo qoray, meeshaasaa jooga, waana idin arkay, marka dambana waa idin afduubanaya. Waawar na waxaas macquul ma ahane. Na saaxiibay war ma ka haysaa commentiga aadnay? Waxaaba ku qorneedba Maika la yiraahdaa wiilka, wuxuu yiri so you girls that day at the beach, macnaha waa idin arkay maalintaas idinkoo xeebta wada joogtaa, marka dambana waa idin imaanaya. Haa saaxiibtay waxay tiri, nahede ha cabsanin, wuxuu naga qaaday malahan. Intaasoo boqol oo qof aa meesha joogta, makeligiisa na maria bal kalaaskan ku noqonaynaa, wax weyn inaan noo wadaa u malaynayna leyloy. Ah aniga waxay ila tahay qof inuu naga cabsiinayo. Habeenaa la gaaray xaafaddii aan imaanay, aniga habeenkaas oo dhan waa fikiraa waxaa islaa qofkan amu idin soo weeraraa. Saacaddu markii ku beegantahay 7 saac baraa seexday, taleefankayga fariimaha ku soo dhacay yaab anigana. Taleefankayga fiiriyey, waxaaba arkabo videoga in commenti badan laga soo bixiyey, wuxuuba ahaa wiilki Mike. Haa markaasuu yiri, saaxiibey yaa waa qofka ka dambeeyey inuu commentigayga dileed gareeyo. Come on, come on, gabar fiican noqo ee wax walba ii sheega, haddii kale waxa kugu dhaca waa jeebkaada. Ninkan xilli dambuu fariimaha soo qoraa, war waxaan ma seexda miyaa, muxuu la dhafraa balaahelaan maandhoce. Maanta waa idin afduuban lahaa saddexdiina mid ka mida marka iskuulka ka imaanayseen, laakiin arrintaas ma sameyn. Yaa waa waxa ka dambeeyey commentigayga inuu dileed gareeyo? Asxaabteydaa wada wacay, nahede arrintaas waa maqlay, ninkan waxay nala tahay inuu na rikaateena, maxaa sameynaa saaxiibey Aaminoy? Haa Leelana waxay tiri, dhib ma laha, ninkan qorshihiisa waa fahmaynaa, ee wuxuu rabaa lacaga badan inuu naga daadsado, waxaasna ma yeelayna kowde. Haa Leelana waxay tiri, commentiyaa u qorinaa, waana balood garaynaynaa, waxay la tahay ciwaanka inuu feej yahay, aan iska hubin haddaba. Muxuu noo maleeyey baastarka xunka? Haddaa commenti u qoraa, waraa fuck off, waraa aqoon ma noo leedaa anaka? Mar dambana commenti damba noo soo qor. Saaxiibtii Aaminana waxaan ku yiri, nahede blood garee ninkaas, waana seexanay. Subaxi dambe fasalkaan imaanay, biology iyo history aan qaadanaynay. Markaa fasallada ka soo baxnay, waxaa aragnay saaxiibtay Leelo iyo saaxiibkii Saam oo isla taagan. Haa nahede taleefanka maxaa iga qaban weyda xale?
ورقاود محاول بو قايل نيسا كله مشقول بيه هذا كقالة ديني وغالكو سيدي هاه فاضمونا يسول كو إيمان ويدي مدة إسبوعة أنا شاكيا إقالو حايسير محاطو دعا التليفون كيدا وعي هو يدي دا إيقا قبطي ها جبد ديدي ويحانو سنتاي فاضمة إن شاء الله إسبوعة دم بي إيمان إيسا أوكي هاي رسالان أنا جان عاجسام كدريم جري سكولكا سببتو أه ساحبتي لأنتيد مو نولان كرو جوسي هم بيجرا مشكو عباي ليلى نبحي هاد جبر شكان سي بدن وي ما دو حيت رنا هاد فاضمور مكايسا ها شلي درات ام وعي ادي وحنو سنتا جودا اس نا هاد صاحب فاضمو اسو دعاء ان شاء الله اي غورمه كو غدن بيس انا لحريرتو مركاسي ترساكا اي غدن بيسي وحي تيربا ان حالديدو سي عافي ما ديسا معنا سيده هوري هدا وان داما او وي عزومت واور مكلي غير كو عزومت مخاني مي لوده جبدا حرشي اي هسا املينا وا ان ان كشقيا اوكي صاحبي هذا وما تصنتهي خلي قدام با مركي لغاري ان وها هي بوجي لهداي صاحبتي فاطمه بوجا نو ها اسري تلو مخا كو قرن غدها وا اسك فيري وها كو قرنا وليله اي غبا ايو صاحبكي سام ياب meel walba magacaasa ku qornaa markii dambana hoos waxa ku qornaaba en Mike the Hunter Mike no wuxuu aha wiilka commentiga nagu walaay oo naga cabsinaay waare oo masaxibtay Fadhuma qofkan Mike isku bixiso na rikateenaysi waar war gowdan gowr fiican ba ma ahan ba okay we not ala cirka roobada ku telefoon kiga soo qaatay hooyada daawacay hooyada duxa la yiraahda Smith hooyo wax salaam seeta aan fiicanahay in gabadhi Fadhuma ay had warm ka haysa xaaladeedu waa sidee ha ala gabadheedu se wax kugu sheega hadii gabadhan aad u sii xanuusatay qolkii isku soo xireysa way qaqaylinaysa aan isha kama soo baxdo meesha alaabahan way burburinaysa ha ilaaha caafiyad ee gabadhaad maan dhacad bay nagu noqotay weyn rikaatee ribtay ha hooy macaan waxaan ku sheegayaa inaa wacdid qolada maanikoobiyada gabadhaad si xal loo gaaro isla haddana ku dhaqaaq arintaas ha saaxiibtay Leila wacay telefoonkeedu u dansanaa shaki ay galay alaabteeda xirxirtay waana soo baxay aniga oo wadada ku sii jiro ah hooyadeed soo wacday waxay tiray gabadheedii way ka fakatay in Fadhuma maanikoobiyadii bismillaahir rahmaan oo Leila hadda qatar ku sugan tahay bal waan ka gaaray aan kula soo hadlaa ilaa hadda iga warshug ha gabadhaadu waa waalato walaal bis anigana gaarigeygaan watay xaaladdan way sii xumaatay marka meesha soo gaaray waxa uu arkay Fadhumadii oo maan dhacad noqotay timi ku baxeen oo calaamado leh ha gabadhan ay ku heysanahay hadhe waa saaxiibta Leilo Maxamed ee rabta yaa way Leilo bastaradii ani aqoon miy leedahay ayadana hadda dilaya anada ku xigtid waa idin baabinaa labadiinaba ha sayga guuleysan kartaan imtixaankii wax walba aniga oo xalba ku wanaagsanaa naada damiinad noqoto maxaan sameynaa saaxiibteen ciidii soo qabsatay oo dab nasas maxay igu gashay saaxiibtee Leilo iyo Samna way is guursadeen aniga Fadhumana meel ku dambeysay ma naqaano maan dhacad xun bay noqotay run ahaantii waana qisaa xanuun badan oo dhacday asxaabey lay jasaara waana kuma santin dawshidina hala bur Soomaali hadda ku cusubtay subscribe day gambalel kana format sanin God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I'll